wixii dagaalka ka qayb qaatay iyo sababta uu dhacay waxa la weydiiyay sababta dagaalka ee keentay in shacabka la laayo shacabka muqdisho ay madax ficil ugu garaaco ninkii Faisal Cabdi Bootaanna waxa laga yaabaa in maxkamad la soo saaro maxkamadan holan ku taala ICC International Criminal Court ayaa laga yaabaa oo saad laga yaabo weeyaan ee Faisal Cabdi Bootaan waxaan maqlay in firdhiyo uu la soo hadlay Xasan Sheekh oo wararkan maqlay weyn war hoose weyn warkaasi inkasta oo warkaas aan official ahayn madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo hadlay ninka la dhaaf firdhiye ee ICC madaxweynaha ka aha waxaanu ka dalbaday in maxaabiista uu hayo ee 400 dawladda Soomaaliya maadaama ay hoos tagaan iyagoo de magaraas maamul goboleed yihiin inuu ku soo wareejiyo oo hadhowra magaraas waraa maxkamadda la geynayo iyo sheekada noocaas marka waxaan leeyahay firdhiyo madaxweyne firdhiyo waxaan leeyahay Xasan Sheekh cindaa ku wareejin waayo Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu hadhow lacag qaato rabaa oo nimanka lacagta loo ordaya ay sii daayaan oo la sii daynaya dunkaas marka maxaabiista wixii idinku haysan la isku yimaado laakiin Xasan Sheekh waxa kaloo maqlayaa in isaga magaraas ay la geynayo criminal court ICC la geynayo warkaas loo waajiraa warkaas waa war magaraas ay aan maqlay oo de dhowr qofka ka maqlay marka hadduu deer noqdoona waa run hadii kalena de waxa weeye waa warka suuq mu noqonay marka waxaan ii sheegayaa ha awu jira warkaas u jiraa marka gabadha horta safiiradii waxay maanta hawshaas ay u timid Somaliland horta dadka meel soo qaban kara bilkaadi بريها هذا المسوق أنا سوق سوق أنا سوق أبتي سوق ده كمان سوق شاش بري سوق بدي ده كمان سوق أبتي هل قف بع صوت البضي سوق أنا يا عبد الكيس هل كم بتكس سوق أنا أخذت في عنا يستم ولا ذي إكادي إكادي وسوق أنا شو بروح ما ترى المحبة من قرص دورش وحبك ما ترى أحط دورش ولا يشيك هذا وعدد خيوري وين ده دريمين in the daylight assalamu alaykum alaykum assalam ay zuru anuu ina ay soo magani wala fiicay wallahi ma shaa Allah way doodan maxaa ku darsanaysaa doodan aan ka hadlayo waxa ku darsanayaa Muuse Qamuu iyo haddu halka bari qashar ka ridoon iyo hargeysa gudaha aan ka bilowno inaguna wax weeyaan dagaal dambe iyo la meereysa dambe diyaar u maheen habar jaclana waxa la yeeyay hadda diyaar u tihiin in dagaalkaasi wax weeyaan oo biyaay ma soo qaban kara laba qof ma soo qaban kara la soo qaban kara iyagu ha soo dalbadaan way haye marka wadaha habartan waxa la yeeyay waa ninkaasi markii hore aad ku guurid ka aqdi badii mar labadiid ku guurid oo iyo caynaba iyo qordhuga durkan dambe la sii deganaan maayo haddii ninkaasi uu dagaal bilaabo dagaalkaasina idin kumbu filmigiina sameynaya idin ka dawanaagin iyo sida ku deganaan san idin ka yaqaan haddii ninka dagaal ku raacaysan iyo dadka joogaysan laakiin anagu dagaal xajnaay kii horena waa geedin sidaan uga gacan taagan in kan dambana 4 askari iga jira adduu raacayaan yadii kale iyaga u taala laakiin reer ahaan anagu waa ka banaanahay imikana wali waa idin sheeginaya oo ka bilaabo dagaal dambe gisa gudaha naga eeganagana way marka hadduu qashar ka rido barigaas waxaad leedahay anagu waa daanahay beel ahaan garxajis xaggaas aan tagina haa madaxtooyada anaguna ka rideena faranta halkaas aan ka dhiganayna inagu marka dagaalku halkaa uu ka bilaabo waa inaan madaxtooyada wadaarnada inagu chance baan haysanaa halkaa ama madaxtooyada gareenaa badi oo kaa ah sax kala ma dhanba marka uu intuna iyaguna waxa weeyaan ama uu ka qabsadeen ama caynaba ka qabsadeen iyaga u taala waayay marka aad waxaad aaminsan tahay marka waxaad adigu leedahay waa in magaraas ay qashar aad u rido xaggaas aan ka bilaabaynaa buu waa inaan hargeysa ka bilownaayo inagu horta buurteenni mar walba ku jirnaa ciidankii waxaan u sheegnaa jabaadii weekend insha Allah bari wixii ka dambeeya tuuti baan soo xiranayaa jabaadii bayn duulinaynaa dadka inta magaraas dadku runtii aad buuni jabis waxaan xisbiyadan iyo doorashada dadku way magaraas ma rabaan dad baa laga qasbay walaal xisbiya iyo doorasho jirto wax doorasho la jirtaan aad idin xaqiijinay ma jirto Muuse Nacaay wuxuu yiri ilaan af gudu qaboobay aan gaaro wax doorasho qabanaya waan imanka waan beer la xusanayaa buu taagi been baan u sheegay waan runtii tiisar run
ها ما حدا مسنت هذو ما حدا مسنت دورش ما يدعى سبده مسنت يا ذو ود كنت دورش ولا هذا أنا وأنا مسني دورش ولا هذا لا تكلم هذا ما كان دورش ولا هذا بالنشك نو بالمعني إكس بالإنجليزي دورش هذا هشيس كل جوه ذي هاي جو هذي واي دورش هذا هشيس كارت بس وش هيجي كتب دورش هذا هشيس كارت هشيس وح أكون أخذه درياشة دورشوينك يسوع مالنا ولا بهشيس كون غات هاي شرعي وهرت ما نقول شرعي بلاه برلمان كان لقوا صحيح وبرلمان كو أنت الناس حنتن برلمان كمان كتكتي معدو مكان موسى هرت وحن هشيس كم حا كيره ماشى وده يا تريشنال ليرس بكيري مرة ول بنا شرع نقول ميسو ميو عرنيك ديو ما ينبغش ما هو كتيره horta heshiiska markii hore halkaan laga soo unkay ya keenay bal iga jawaab ma sharci uu aha markii hore ma arintan sharci uu miyuu aha markii hore sharci uu ku noqonay waxaad deemar hore odayaashan iyo imitaan haye wuxuu sharci ku noqday heshiiskani hadda ugu horeeyna hadda ka horba waxa doorashooyin waa la isku qabsaday 2019kii saaso kale inta isku qabsaday baa lix qodob lagu heshiisay baasha caalamka ku heshiisay tan ay sheeyaasha doorashooyinka saxwad soo qabanaya soo dalbada haye marka lixdii qodob ee lagu heshiisay ayaa doorashada lagu galay iminkana muxuu aha maadaama beelka midab beelaha Soomaaliland wada degtaa heshiis qodob soo jeediyeen oo beelay kala dhan la qaateen xukuumadina ay qaadatay baarlamaankana ay qaatay constitutional maaha dastuuri maaha xaqay iyagu kasoo galayaan ee magrasa systemka dawladnimada ilaa dastuur ba yaale dastuurki waxaanu ku xeerkana kuma qorna waxaanu muusa anytime buu diidi kara baarlamaan maaha hal mariyo wax walba hal mariyo waxaanu wax la soo celin karo imika waxa jirta qaar uro aad u qeylin laya jirta imika ee magrasa ay ninki samro waa qeylin laya xulay anigu Soomaaliland ba manihin ee marka iyaga hadhow loo tanaasulaya muusa wuxuu horan doonaa oo marka ugu dambeysa samaroon baa laatun loo tanaasulaya maadaama samaroon ay diidan tahay muuse ma oran kare hal qodob baan aan ugu kordhinaya muuse wuxuu yiri hadii aanan anigu halkii ay ciidan ku fadhiyeen oo qodobba gaarin musharax ma yihi buu yiri way marka dagaal buu dalka gelinaya soomaa waad aaminsantahay soomaa inuu dagaal dalka gelinayo muuse taas Soomaaliland oo dhan baa misan in xuduud kala soo xiro ay hadaba hadii xuduudka leey wala soo xiraya qashar dhaco anagu horta madaxtooyadan toos kaga xadirna laakiin waxaan baad ogaataa duu muusa qashar rido inaanu doorasho qabanay waay doorashada goor ma la qabanay soo sanad ma aha soo sanadkan 24 ka soomaa haddu qashar rido laakiin tii doorayn laba bilood saddex bilood intaana laba bilood intaana gaari baa waxaan soo gabagabeynay ma haddu qashar rido sharci iyo dhan waa dumaya macnaha waxaan deemaa odayaasha ma waxaad aaminsantay wadankii qayb maqanta in doorasho la qabto horta midaan ku sheegay midaan ku sheegay si fiican ay doodno horta dhigayso midaan ku sheegay waxa weeye nimankan SSC xuduudoodu bay joogan Soomaaliland ma shay joogtay leedahay sabay dagaal u qaadaan anigu deemaa aaminsani Soomaad garan laakiin muuse sida loogeeyay warkaan idii sheegay waxa weeye inuu rabo magaran saayay sumcad baan soo cushinayaa iyo sumcad ay ga dhacday iyo sharaf wax la dhaab u raadiyay ninka uu garanay sharaftan sharaftan uu leeyahay uma garanay muus sharaf uu maruul barraagay sharafta iyo sumcad ay ga dhacday karaamada ay ga dhacday oo meel baan weeraraya waxa soo dhama weerarka jira marka ninkani xisbiyada mucaaradka waxa leeyahay wuxuu ogolay ma jirto nimankani wuxuu ku yiri doorashan qabanaya halkana dagaal buu ka abaabulayaa caawu dambeysay gaadiidku ugu badnaa iyo tignikadii ugu badnaa buu geeyay meeshaas marka niyo doorasho ma jirtee kuina xisbiga ikaad horta eeg waxa ku soo noqonaya mustaqbal ikaad gabadhaasan siinay soo dhow maqleysa halow qofkan kale ma ay maqleeyto salaam maqleey bal adigu muud ma la gelin karaa si yarkaad adigu muud gal ma maqleysa qofka halow horta bidda di sheegay war meeshan doorasho wax doorasho la raa ka jirtaa ma jirto iyo buurtina anigu de lagama soo degin anigu waxaan aaminsanahay buuran kasoo degnay ma jirto dadkan baraka buurti soo tii la booqday ya buurti soo ku gudidi booqday soo hubinayay ba waraa dad buurtu dema buur yar ba marka buurtu gudida booqday maxaa
arday buurta ma taqor midan ku sheegay nin gurigiisa hor fadhiyo goormaad fuuli doonta lama yiraahdo nin buurtiisii ku jiray takala ma hal buuro qulaa reer guley boqol buurad ba jiray yaad barad la tibeen in xataa wada guriga fadhiyo xilimaad gelisa lama yiraahdo waxaan leeyahay nin gurigiisa oo goor buurta goormaad fuuli waxas wax weyn ma bigishu ma habeen baa lagu saari kara buurta marka waxa hadii sheegaya neew meesha waxba kama jiraan nimankiina xisbiyada mucaaradka aaminsan doorasho aduu doorashada aaminsan tahay in la qabanayo ani ha doorashay in la qabanayo waan aaminsan yahay waxaad ku marka muusa rumaysatay miya muusa yaa demay muusa ma rumaysanay muusa ma xukumeed commission baa xukumo commission kiina awood dheeraada la siiyo muusa waa laga hoos saaray hadda waxaan ku sheegayaa commissionka shan xubnood xisbiyada mucaaradku inta kulli ma taqaan commissionka laba xubnood way waa xubin cudaa iyo xubin wadan iyo sumax labada xubnood weliba xubintii wadani waxa la yidhi ha la soo bedelo waad maqlaysi baan filayaa shantan kale mid kale unbay wadani kusoo bedelanaya dhegaysu midaan ku sheegay horta haddii wen la bedelaba ninkaa cabdicasiis haddii la bedelaba horta imika commissionkan meesha jooga commission lagu kalsoonaan kara maaha ma garansaa national electoral commissionka meesha jooga shan ka mid a ayaa waxay taageersay in muuse gudoomiyuhu muuse ayuu shaqeeya gudoomiyaha commissionka ugu awood badan muuse u shaqeeya soo moogi marka niyo nimankan commissionka niman lagu kalsoonaan kara maaha waa shan nin oo gaara mucaaradku labay ku leeyihiin haddii caawa cod la qaado waa laga awood badan yahay ma fahanta commissionkuna wax alle muusun bay ugu dhawaaqayaan doorashada odhanayaan muusa helay ma garata haddii doorasho la qabto marka maxay faa'iido keenaysaa doorasho muuse uu ku dhawaaqanayo hadhowna sanduuqyada uu magaraansa xadayo oo odhanayo meeshaas sideetan kun baan ka helay weliba marka wuxuu odhanaya laba boqol oo kun baan kaga badiyay buu odhanaya marka doorashada commissionka in laga dhigo somaa commission laba boqol oo kun baan kaga badiyay ma odhanayo laba boqol oo kun baan kaga badiyay ma odhanayo laakiin doorkan muuse doorashada muxuu ahaa inaanu helayn isaguba uu ogyahay eg ama isagoo hehela ama ayaanu helin lakin maad umiya damaarad qaadaysaa muuse ilo waa taqaanaayo waraaqahan voterka voter kaarka iyo kaarkan lagu codeeyo waxaan o dhan shirkad baa samaysa dubay baa lagu sameeya mada waxaan ma fahansanide waxaan waa lasoo hadhow markuu soo daabaco uu ku guranayaan sanduuqaas haddii dadku ma codaynaya waa loogi muuse looma codaynaya cod ma helayo waa run laakiin by force buu ku imanaya meeshan awood buu ku imanaya waayo commissionkii shan ka mida ayaa isaga taageersan gudoomiyihii baa taageersan dhammaantood afhayeenkii wixii o dhan magaraasa waa yira marka yeelkaadi maxaad ka aaminsantay ma in commissionka dhan la bedelo commissionkan gebigiisa waa in la kala diraa xisbiyada mucaaradka iyagu waa caadi doorashadiibaa dib usii dhacaysa soo maa horta midaan ku sheegaya doorashadan iyo eeg doorashaa dib usii dhacaysa doorashadan nimankan ay qabanayaan ma lagu kalsoonaan karaa xisbiyada mucaaradka may ku kalsoon yihin ilaa iyo xaddi aanu iminka mucaaradkood kasoo horjeeda maarko niman ay ku kalsoonyihin bay waay dadka lama soo qabanaya qof walba mar baan soo qabanaya waay waa maqlaysaan commissionka doorashooyinka somaliland badri soo dhow commissionka doorashooyinka somaliland maaha niman lagu kalsoonaan karo gudoomiyuhu muuse ayuu magaraasoo kulmiye shanta kale dhammaantood xataa ilaka maxkamadda ka kulmiye xisbiga kulmiye kasoo baxay dhammaantood toddoba nin weeya meesha waa toddoba nin laba waxay ka yimaadaan xisbiyada mucaaradka mid maxkamaddu ka yimaadaa mid xisbiga kulmiyu saddex waxay ka yimaadaan xisbiyada mucaaradka kuwan kalena qaarna oo maxkamadda qaarna oo komishinara caadiya markaa toddobadaasba xisbiga kulmiye ayaa gacanta ku haya markaa ma umalaynaysaa doorasho ay magaraansa ay nimankaasi muuse u koor joogtaynayaan iyagu ay u hayaan magaraansa xariga inuu waayo mikulati ma waayo muraaqibiintii buu qoranayaa kuwii magaraansaa kombyuterka magaraansaa hayey kidka ayuu magaraansaa geynaya goobihii habeenkii baa lagu shubanaya markii lixda gaadhaa lagu shubanaya hadhowna laba boqol oo kun baa lagaga badiyey baa lonay ma hadli kartaa marka hadhow ma doodi kartide mar haddiiba doorashada aad gashad ogolaatay codkayga ma jiro biya codka ma la maqlay miya waad soo qabanaysa waad soo qabanaya ay dadkan soo qabanaya muuse ninka aaminaya nin kale muusean aaminaya muusean dee ku kalsoonaanaya dee orod muuse waa ku kalsoonow innaga hanuu sheegin adhu muuse ma aaminayni tawraad iyo injiil hadduu akhriyaan muuse ma aaminayo
مثلا dadka muusane waan aaminayna waan nin wanaagsan buu noqdo muusane iyo goor buu nin wanaagsan noqdo ya riyaa ilaah ya qana war dadkan wad la yaabas ma soo garaacayna dagaal qof bay soo garaacay shoo khad ka gooynayo xagan baad ku jirtaa xad ka soo garaacay wariyaha san barnaamijka ku soo gooynayo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.